حسن ما أنت نيو دربا حسي أثيت بكون عادي وحنت مدة أولي هذا المدوي أو مدوتي أو سلها ما ركتي وين هوش وكل واحد دونا دين أول بنا كربي كشام بكون نحن أيا هرتا كبودي كدي مركي and بيش جديد اللي مري فيك دي ده وح وطي وده هذا ورب حنت هذا حقا الله الله شقي وح قال هذا مكود درو حسن هرتا مركي وقدر تجي وحال يذكر وعدد بدن حقا وح على جسورين يرادين فرماج مر كل كل مي وحويري وطن كان حكم دك دك أنو قلينو أري أري كان وحويري من الحروب خيانة كان دكوا مقف كنسو وطن كان سام كوجيو سوى حسن نسلها نمان كدر قال هاي ساقنا كلسوني بتكو هاي ستا فرماجنا ما دام يدقلي مريف سكو في عيني وحويري هذا هو كلسوني بتكو هاي ستان ساسا معين فرماجوا وكديري ماشي خلاف قد عين هالك سعيد فرماجنا مركو نين كان أركي خرشي صوته ووحو حاضر ليمد معناها رما تركي وحلا ميمان مركن يو حسن أرتا سان سكرة عن هوري وحوي وحنو مشروع عدي وصل دبتن إلا هذا واحد مدة شادو جي تاجي نام هوس كي كجيران حسيا الشيء هدي وح الله وح وتي ودمبا حراسات كي شرع جي كي وح ودمبا ما أنت واحد مدة إن الله علي والله كلا بوابات مدة أو ماركتي هدي ماركتي مالو كسر عطية مالو حقق بتولا إياي شلي موقتي نكي ماشي كيري دستور كحسن شيء غواي سكلي إن ما دكتي إنساك ما ركت عيد ما نسا يقولي كذا تجين ويب سايت بنقول كي مانتا وحوي معناها وحاب الله يستاهل إنك هنفتي جيزين وشيخ شريف لعك قاتي مركا واحد حسن وبتي ورنبا كل الشكيي ماشي واسكون ده حياضي بوق باك تجين هدي وحوي صامد وحي ترى دمين فروا وين بوحلقو قراي عيدا كان ما ركت لحسوق يانا وواحد عدوانين إنكوا فاهمين أصي شيء حسن وطن كان ميل بوضع dastuur ki maantana waa aragtay oo deeb maaragtay fashilin baa ku dhamaaday odagani aan waxaan u maleeynaa maaragtay dad badan oo xirbadihii covid ka qaatay dad bay ku qaloocantay dad bay madaxa ka gashay dad baa ku waashay madax badan baa istaaga ka dhacay duuyada waxaan u maleeynaa odaga xasan ma fiyooba odaga dhaqtar buu baahan yahay la saaro waayo wuxuu ku indhabeelay oo maaragtay ku waashay dastuurkan waa hadduule ku roon yahay ee maaragtay demeel uu ka socday meel kale ay garanayeen oo la isku raacsanay hadaan laxan saarno Puntland waan aragnay dhulkay barida u dhigtay laakiin digli iyo mirifle hadalladooda waxa kamid ah maantay inay yiraahdeen sidaan dastuurka hadii lagu meel mariyo anaga jiritaankeena khatar ku jira maxay tahay jiritaankeena khatar ku jira maxaa loo fasiri karaa waxyaalo badan baa loo fasiri karaa waxa loo fasiri karaa deen maareeyay digli mirflaba in maareeyay iyagoo ah beel muhiim ah oo dhul istaraatiijina wadanka degan in dawladda albaabka laga xidho banaanka loo tuuro ayaa suuragala waxyaalo fara badan in maareeyay hadduu ilaa kuuro yahay goboladooda lagu soo kala qaxo oo maareeyay de waxyaalo walba lagu sameen jiray lagu sameeyo ayaa suuragala oo macnaha saaso kala haday nimankani waxbay arkeen dhamaan dadka oo dhan waxbay arkeen waxa waa macnaha حسن وهري دي عوني حسن دتك وقصك هي عيون عنا وأنا دقن ولي هي سو تعرض مجاري كرو ترت هذا وقوية مارك السومال لأن مجاري كرو الباب قصو حدن يقوى بالشيء كرو حير هذين هرتبا نقصك هي النجا مركا حسن عدك سخطر بقوية هذا واضح رك تيجي نوانك جول كبر هذا اللي دكرا معناها هبرك دي رح تاوي واي كهرتمد معناها يقوى كاركي معناها قلوك كستو حي حسن الشيخ كده حركتي تيجي إنه جريتان كودا سجود يسجارة مارك oo halis ugu yahay xasan meel boodankan u wada mashruuc uu ku jiraa waana la ogaan doonaa waxaan u maleeyaa dastuurku ku beereysanayo waxyaalo badan baa ku jira haddii fiiri Soomaalidu ninkii ligi taliya oo Soomaali yaqaan oo ma taqaana Soomaali isku wadi kara haduu imaan lahaa weeba dhacday odaygii Maxamed Siyaad Barre fiiri haddaad fiirisa hadaladiisa odaygan xataa loo lahjadeena kale Soomaaliga ma ibu ku hadli jiray wuxuu isticmaali jiray eriga la yiraahdo amaba amaba macnaha fiir aad odaygan reegal guduud ha ahaado laakiin lahjada la guduud gal guduud suudanka kuma xukumi jiray lahjada Soomaali oo dhana ayaa xukumi jiray meel baan u socdaa waan ku sheegi marka xasan sheekh laakiin marka aad arkayso waxaad arkaysaa lahjadii madloodi ab gaal ayuu meel ka sala taagan yahay taasina xataa dhaqanka dawladnimada Soomaaliyeed baadil bay ku tahay oo maaragtay wax lagu wax wanaagsan ma aha dawladdi Maxamed Siyaad Barre ninka gobol laga keeno ee lahjadiisu ka yara qalabsan tahay lahjada dawladda dhex ku hadasho Soomaaliya والله وبالله ما عدا لو دري جري واللغة ده هجاجي بالورن جري أو يعني لقيت دري من بيش عطاي إلا إن سومالي لهجده بيل بيل بانو ناي مرك حسن واحد مودين ونسك بهدلين يهاي معناها فيري إن ماكي أبقى اللي ماكي هوية أما أبقى لي أروح حكومة حسين كل ما فيري جنال داود فيري أنا قد بدو لم بندق يستي معناها مرك وظهر ليان سجود أو سومالية أو سومالي وردنا يكاد حركته
هل هل إيري وما يلقح قلين سومالي أردن هدي معناها هنا وحال رد وحال دوني يكرسي في الصومالية ومرايدي الصومالية هذا هي تاي الصومالي مقر الصومالي هو رداء الصومالي جوك تبع حسن لكن نظام كي شرعي دولة مدى الصومالية على انك بلوكا أيو داوع كوياي وحاد مودا ننك نجيبك سبينو ماركته وهاي الصوئين وحاني وياي وحولي هاي ووضن كي دنبا هدي وحا وكدق ماركته إسلامتي سدحات بكدق لبدي إسلامات بكيانك مارك نيو ننك والله واني فشلا een odiga een aadan madoobaana odiga horta aan ku sheegay odigu aasan yahay intaan ka aragnay kaliya muuqatay odigaan waa siyaasi weyn odigaani waxa waaye fiqitolki kama jana tagaa la yiri digli marifnaan waa og yahay ninkani waa og yahay wixii dadka la soo mariyay xaq darada lagu sameeyay maaragtay aadan madoobe maxuu la booday markii ugu dambeeyay heshiiska sida loogu jiray saacadii ugu dambeeyay booday hadii wuxuu la booday odiga aadan ahaa oo ninkii uu maaragtay kursiga la fadhiyo wuxuu aragay lugta ku dhagan buu arkay oo shirqool digli marifna ku haya markay odigaani waa xariif intuu ku qarinin buu yiri aduun lugta kala bood lugtuu kala bood odigaani waay waxbuu ka arkay maaragtay waxa kala booda anuu ninkaan maaragtay digli marifna wadaniga uu aqaano waxa weey waa horta waa lafta gareen waa nin qoyan socod oo macquula maaragtay deesaad ogtahayna macnaha een gobolka koonfur galbeed macnaha dirti biyamaal waa joogan bakool la ogaaday waa jooga wuxuu og yahay ninka lafta gareena inaysan dad kale u soo mari karin meesha oo isagu maduule ku rooyay madaxweyne ka ninkaasi dhaqan madaxweyne Soomaali buu leeyahay haybadii Soomaalida ka muuqata waa nin Soomaalinimada ka muuqato maaragtay naciib ku jira Xasan laakiin naciib baa ku jira Xasan waa heeriyadii cunay maalinba kii la joogay oo ku arkacsan karo rabaa maalinka ku xigana midib oo dhabarka galiya waa dhaqan u leeyahay halay waad baqalays ninkii yiri macnaha xildhibaankiisii ninkii oo ninkooda ay iswadeen oo noo sheegay oo yiri xildhibaankiisii buu ku dilay maaragtay meeshan degmooyinka Ceel dheer iyo dhulkan maaragtay barigi dhawada uu lahaa shabaab aan kula dagaalamaya marka Xasan maaragtay nin la aamini karo ma cid aamini way laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saacada gudooda inuu yiraahdo wax walba waa ka tanaasulay kaliya guddiga doorashada inaan magacaawda la ogolaado kaliya inuu yiraahdo marka Satiin hadda loo diiday maxay ku tusaysaa iyadoo farmaajo markuu joogayna uu kula dagaalamay jiray madaxweynuhu guddiga doorashada faraha ka qaado saas ku dooday haddana waxa ku dooday waxa waa ka tagay guddiga doorashada kaliya la dhaafay digli mirfana waxay dhayn anaga jiritaankeena qatar ku jira adiga maam hadda meel kasta laga jabiyo lugtu ugu dambeysay ee Umar digri ugu dambeysana uu galanay guriga digli mirif loo ahaa iyagina waa ku fahmeen in ninkani abaysay ama si yahay marka soo dhaweysan oo bari lugtu ka qaneeri marka Xasan waxaad moodaa hadda in la jabiyay Xasan Cali Khayran maanta aad maqlaysay inuu inkasta oo maaragtay nin gaagaaban ay isgaabinay ahaa uu san hadalkiisu si qumaati u cadeyn haddii haween cilad beeleeyeen wax weeyaan nin hoggaamiyahooda ma soo saaraan waa ciladay leeyihiin mana kala adkaan karaan waana waxa caasimad Soomaaliyeed la hadhay fiiri digli mirif loo kala adagiyiin daarood uu kala adagiyay dirid nimanka ay saaqa waa kala adagiyiin waxa waaye nin baa iska ninkii ugu tan weyn ee xumuruq la soo baxa waa loo baneeyaa saalada xaasidnimo weeye macnaha in midi dhabarka laga taago marka Xasan waa uu fashilmay wuxuu soo socdana ma lahan haddii waxa khiyaamadii ugu dambeysay uu rabay boorso khiyaamana wuxuu rabay inuu maaragtay koonfur galbeed la galo rabay tiina digli mirif la ku fahmay odiga aadana dig waxaad mudaa xalay 3 AM inuu telefoon soo galo la yiri war maxaad ka ogtahay ninkan kugu soo socda naga durki marka odiga hadda bariyooto ma ku jira anuu maleyn maayo inuu martaba isku keenayo uu isoo giyay Xasan 2026 ka inuu soo istaagi karin Soomaali dambadooran mayso isaga Xasan cid soo dhaweeyay ma jirto marka Xasan iyo xaalad soo